وفتوك من يوم دحونك وحييك السماء لله نينكنا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلي يا يمان تسفر شقوك وسوك عري مقالة بورا ما وحناي كرمير كدي ساوي كتاقين عسبت الكوين مقالة بورا ما وحناي كلنا إلاقا عتنا يا اسماع عسبت الكوين إي شقالة وسارة عافمات كي قول كاوض الله وقهرين نكتك تراهدن إبراهيم ليبان يا اسماع عسبت الكوين مقالة بورا ما يا وفتي يوم دحونك وحييك وقورا مي ورماركو عسبت الكو مدير مدحوينا كحجين كسر دو سيد وهر وسر دو يقبل كيا أوضر دكمة بورما أيو إسبتال في جودة مقالة بورما حق وسر دو يني إن مرة بعد يمر صد حرب إسبتال كا أديك أيو مدحو كرس عطا وهر يبرساب كحجين كا ما كحجين كي حقي يجي قبل تحقي دكمة أيو أنت كلا يوفد يا كرس عطا لما شغال وينها وزير ده وانت عثمان كا يجوا أيو شغالها إسبتال كا جودة مقالة بورما مدير مدحوينا حق وسر دو يني إسبتال كي جودة مقالة بورما oo ay hadda ka socdaan hawlo horumarineed oo kala duwan sidoo uga dhawaajiyay maamulka xeerka degmadu waxa maanta noo yimiday Ilaahay mahadiya inuu magaalada soo gaaray mashiin dhaliya oksijiinta oo kamid ah mashiinada ugu waaweyn ee dalka yaala kaas oo ku yimiday fadliga Ilaahay kadib isku tashadeen dadka community-ga degmada oo ay soo yibsadeen bulshada degmada ku dhaqan magaalada Boorama iyadoo ayna ka maqnayn doorka ay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadku oo shaqada inta ugu badan ba ay qabatay haday tahay soo fududeyntiisi haday tahay cashuur dhaafkiisi iyo haday tahay soo rintaankiisi iyo isbitaalkii oo isaguna qayb weyn ku lahaa markii horeba soo bandhigiisa inay baahidaasi jirto aan umada soo bandhignay way mashiin hore ayaalay mashiinka hore aad buu u yaraa wuxuu sameyn jiray saacadii uu xabad soo saaray alxamdulillah kan maanta yaalay waxaan rajaynaynaa inuu saacadii soo saaro 3 xabo ma rajaynayo ama ma garanayo inuu wadanka yaalo mid la mid ah waayo waxaan ognahay kuwii hore ee Hargeysa bariga hore laga soo dhaamin jiray ka ugu weyn saacadii 8 xabo soo dhaamin iyo saacadii buuxin jiray 8 xabo kan intaanu ognahay saacadii wuxuu buuxin doonaa waa 3 xabo in ka badanna way sheegeen shirkadii inuu buuxinayo waxa kale oo kamid horumarada isbitaalka ku talaabsaday muddadii ugu dambeysay sanadkii ugu dambeeyay in la sameeyo xaruntii sifaynta kaliya oo hadda shaqeysa taana waa isku tashi ummada iyo wasaaradda iyo xukuumadu way ka qayb qaateen waxa kale oo la sameeyay xaruntii keydka dhiga oo isagana dad muxsiniin oo qurbajoog ee Soomaaliland ay keeneen mashiinada dhiska iyo meesha la dhigayna ay ku mahadsan yihiin dawladda hoose oo maanta ay naga joogan baa xigeenkii iyo xogayhii isbitaalku maayir ku xigeenka magaalada Boorama mudane Yasiin Taheeye iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Awdal mudane Muumin Muuse oo goobta ka hadlay ayaa kor waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo hawlo shaqo kormeer ku soo gaaray gobolka madaxweynaha ku soo dhowow degmadii Boorama gobolka Awdal inkastoo dadaal badan marka horena aad ahayd cid dadaal badan ka gashay horumarka gobolka iyo degmada waxaan maantana haddaad u timiday hawlo shaqo kormeer iyo shaqadii socotay waxaan ku leenahay ku soo dhowow waxa weeye intii gobolku waxaad moodaa intan dambe ee dawladda dambe timiday dadaal badan baa socda waxaynu joognaa imiga isbitaalkii guud waxa ka socda oo maanta aynu halkan isugu nimidnay waxa weeyaan intii mashaariic meeshan laga waday inaad soo wada kormeerto waad ku maadsan tahay inaad waqtigaaga aad xafiisyo badan adigoo soo daalay adoo nasan haddana inaad shaqadi un toos u gasho ku soo dhowow gobolka ku soo dhowow si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynaa mudane madaxweyne ugu soo dhoweynaa gobolka Awdal ee Boorama soo dhoweyn diran bulshada qaybaha kala duwan madaxda gobolka dawladda hoose wasaaradda caafimaadka iyo bulshada xogayaha gobolka xogayaha dawladda hoose gaar ahaan dhammaan bulshada qaybaha kala duwan sida diraba ku soo dhoweynaa mudane madaxweyne madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa faafayay ujeedada socdaalku ay ku yimaaday magaalada Boorama waxaan isku timiday marka labaad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan gobolka Awdal gaar ahaan degmada Boorama imaado soona boqdo dhowr meelood waan soo indhaheyno shaqadu sidee u socoto ma soo kormeerno iyadoo kulay hawl iska yaano ay u badnay hawshaan ay bidday hawl shaqsi hooyo iyo family goon bariyaay muuqda wadanka soo qashay ay u badnayd haddana
sidaa la sheegay qurfiga dowladnimada wuxuu noqonaya haddaad mar meeshii timidda inaad meelaha albuulaha inaad yar agta soo gelisood eegto bal howluhu si wax u socdaan marka marka hore aad iyo aad baan maamulka gobolka iyo ka degmada iyo qoladan caafimaadka la joogay intiina marta runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa soo dhaweynta qiimaha badan leh iyo warbixinta qiimaha badanna siiseen gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha idinka caawiyey ee reer buurama ee isku tashiga ku sameeyey in ay baahi aada u jirtay oo ah oxygen taasoo mar walba marka laga tago covid 19 oo ilaahay ka rajeynno baakaasi naga dhammaado kolleyba oxygen-ta wax mar walba loo baahan yahay ay tahay caafimaadka ku tahay halbuule inay dadka isku tashadeen oo sidaan war ku hayo in hal maalin keliya $100,000 ku ururiyeen sideedna baahidaa loo daboolo waxaan lahay inaan leeyahay intii hawshaasi wax ku bixisay jasaakum allah khayr baan lahay ilaahay miisaanka xasanad hagu daro waana arrin aada iyo aada u qiimo badan waa waxay soomaaliland ku soo caana maashay inay maskaxdooda iyo maalkooda isku geeyaan oon halkaa ku soo gaadhnay inagu maanta 30 sannadood 19 sannadood oo waxay soomaaliland ku soo caana maashay gaar ahaan reer buuramana isku tashiga iyo inay wax wanaagsan badan bilaabaan waxay u leeyihiin taariikhba u leeyihin marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer buura idin kala shaqeeyey in baahida caafimaadka hadday tahay bahalaha keliya lagu sifeynayo hadday tahay mashiinka imika maanta yimday islaa imika xadha ka jarayno dhammaantood ba inay iskaashadaan intiina maamulka ka shaqaysay na waad aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin waana farxad weyn ba runtii ii tahay maanta inaan la kulmo iyadoo maaratay mashiinkaas dadweynaha soo iibsheen maanta isagoo la keenay oo dejinaysaan aan imaado aada iyo aad bay ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka ka degmada agaasimaha isbitaalka ayaa daahfuray mishiinka oksijiinta dhaliya taasoo isku tashiga ku soo iibsadeen shacabka magaalada Buurama waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay soo kormeereen qaybaha kala duwan oo isbitaalku ka kooban yahay waxaana uu si weyn ugu ammaanay horumarka uu isbitaalku u gaadhsiiyey agaasimaha isbitaalka Dr. Aadan Ibraahim Liibaan Cabdirasaaq Cumar Macaluuliyo Television to CBA Buurama.